gaar ahaan reer Mareykan ay ku ogaadaan xaalad dalku ka jiro. Tabaan dooda hadda intay marayso waxa noo muuqata Soomaali heshiis ah dunidan heshiis la ah inay u baahan tahay hawl aad u badan oo aan socodkeedu weli bilaaban. Waxaan is leeyahay arrimaha dastuuriga ama dastuur marka la yiraahdo Soomaali kaliya u gaar maaha, adduunka oo dhan wuxuu leeyahay dastuuro ay leeyihiin, ay ku dhaqmaan, culaysyay maraan, tabashooyin ayaa jira, waa la ishaystaa. Cabdiraxmaan waa tuu ka sheekeynaya Malaysia, laakiin waddankan aan degannahay laftiisa khilaafaad weyn, dagaallo iyo culaysyo ayuu usoo maray in dastuurkiisii la sameeyo 1787 Philadelphia lagu saxiixo. Dastuurku sidiisaba ma ka tarjumo xaaladda marka lagu jiro, ee wuxuu ka tarjumaa mustaqbalka ummad ay hiigsanayso. Oo waxaa la rabaa dastuurkii maanta la qoray in qofka dhalan doona 100 sano kadib uu yiraahdo alaylahe aabayaashii iyo hooyooyinkii dastuurka noo diyaariyey wanaag bay noo horseedeen. Ee ma aha keliya in maanta xaaladda jirto iyo siyaasadda dalku uu ku socdo iyo hoggaanka dalka lagu saleeyo rabitaankooda. Dastuurku sidiisaba wuxuu yahay, sida sheekhu uu sheegay, xiriir ka dhexeeya bulshada iyo dowladooda, qaabkii ku wada noolan lahaayeen, qaabkii wada xiriir lahaayeen, qaabkii ku wada joogi lahaayeen. Dastuurku waa in uu dowladduna ay difaacdaa, shacabkuna ay difaacaan. Goorbaad difaacaysa dastuurkaaga? Markaad raalli ka tahay uu ka tarjumaayo noloshaada iyo mustaqbalkaaga, masiirkaaga markuu ka tarjumaayo, waa u dagaalamaysaa, waa u dhimanaysaa. Laakiin haddii aadan ownership aadan lahayn, oodan lahayn dastuurkan aanu matalaa, maslaxadaydu ilaaliya, dalkaygu ilaaliya, haddaadan lahayn wax jira maaha. Marka waxaan is leeyahay dastuurka kubeelgaarka Soomaaliya 24 sano from 2000 ilaa haddu ayuu socdaa, mar wax lagu daro iyo mar maaragtay uu meel iska yaalo. Laakiin su-aalaan isweydiinno, dastuurkii qabyo qoraalka ahaa ee ilaa iyo hadda lagu shaqaynayay, xukuumad iyo shacab iyo dowlad ma lagu shaqeeyaa? Dastuurku ma yahay mid shaqeeya oo u baahan in la dhammaystiro? Kan qabyada muxuu u shaqeyn waayey? Kan qabyada muxuu u shaqeyn waayey? Maxaa garantii aan haysanaa kan kaloo dhammaystiro, la dhammaystiro inuu shaqeyn doono? Dastuurku wuxuu u baahan yahay in transparent uu yahay, oo dadku ay ogyihiin waxa meesha lagu qorayo ay tahay, maalintii wax laga wada qayb galo, dadku ay qayb ka wada yihiin. Dabcan taariikh badan baa la soo qoray. Waxaa meesha ka muuqata khilaaf siyaasadeed inuu hortaagan yahay dastuurka in la dhammaystiro. Soo su-aashana hortaala waxay tahay, sidee khilaafka siyaasadeed iyo dastuurka loo kala saaray? Kee soo horeeya? Wasiirku hadda wuxuu sheegay in dastuurka marka la helo kadib ay dib u heshiisiin iman karto, laakiin dadka qaarkii waxay qabaan dib u heshiisiintu inay ka horreyso dastuurka, oo dad heshiiyey ayaa dastuur wada sameysta. Soomaalidu waxay tiraa celinley markay heshiiso ayaa xooluhu biyo cabaan. Marka Soomaaliya dib u heshiisiin kama dhicin, mid maaragtay bulshadeed kama dhicin, mid siyaasad kama dhicin. Dabcan sida hadda maanta socota ayaa soo socotay in 24 sano lasoo dhaafay. Marka su-aasha meesha taagan waxay tahay, sidee lagu dhammaystiraa dastuurkan? Horta ma yahay mid anaga aan leenahay, ownershipkiisa ma yahay mid anagu leenahay? Dabcan Soomaalidu walwal bay ka qabtaa faragelinta shisheeyaha dalka ka jira, maxaa la yidhaahdaa dastuurka qarashkiisa oo ay bixiyaan dowladda ajaaniba. Runtiin waxaan isleeyahay waa failure xaggeena ka yimid, oo Soomaalida maadaama ay iyadoo samaysan weysay process, iyadoo ay leedahay oo iyada ay kontroloshoo, iyada ay maamulto, ay samaysan weysay in lala tacaalo la yiraahdo Norway baa bixinaysa, iyadaa bixinaysa, Nairobi imaada oo halkan imaada. Danti waxaa keentay in maaragtay ajnabigu soo farageliyo waxqabad la-aanta iyo commitment la-aanta Soomaalida. Marka waxaan isleeyahay dabcan constitution dibadda laga keenayna looma samayn karo, Soomaaliduna waxaa ma ogola. Fargelin waa iman kartaa waxaan sameeyaa, oo maaragtay dimuqraati raadiya, ama waa laga yaabaa inay talooyin keenaan, laakiin absolutely dastuurka Soomaaliya guddiyada iyo baarlamaanka guddoomiya Xaliima nala joogta maanta oo intaa kasoo shaqeynaysay way u madax banaan yihiin samayntiisa. Hase ahaatee wuxuu gacanta ugu jiraa maamulka markaas jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan wuxuu u arkaa inuu dhammaystiro dastuurkan hadda intuu xilligiisa uu joogo,
هذا حسها حتى لكن ما مرين طريق الله بهنا ما مرين دي هشيسين وافية مجرتو هشيس سياسة ذات أورال لقيها مجرتو إن مدن عبد الرحمن يعني وحن كم يدهن دكتي كل قبسة مدحينا ويجري مدحينا وحن وبه نارنتا نلاقي تلقيليو وإذا كتلقيلنا يا بوير وهذين مرتقى ذي وأي ما نسأل لكن وقص عضي شيء كذا نحيس بده شيء معركتي إن لو جوكسن ماي سو لو جوكسن ماي يدخل خوب ما دسمايو حكومة دخل ما دسمايو مركب حنز ليه هاي دستور كصوماليا وحبوب هاي هاي نمبر وان دولة دكان أورهالي اللي جوا ذي هاي الحرم نمبر 2 dadka bananaanka ka taagan dastuurka inta bil loo soo celiyo yaani dastuur ay Soomaaliland ka maqan tahay ee Puntland ka maqan tahay in kale ay ka cagajiideeso dabcan meel lagu dhaqdoona ma naqaananaga marka waxaan leenahay xukuumad way dadaalaysa effort way la timid laakiin effort waxa ku horeeyay commitment keen karo in dadka ra'yiga qaba ama talaqa qaba inay maartay dawladdu maartay ay soo dhaweeyso دي بوشيسين لا سميستو سومالي هشيس دستور لو هشيس لو سميستي درس كي دوني دنا لا هشيس اما كاس ايمان لها يعني سوال قالوا وحي هذان تشارتي بيزنس ات هوم يعني وناق وحكم لو ذا غوري قف او دغن يحي انو مارت وناق وكسمي كدبنا درس كي ايمالها عاد مركو خانس لا يحي ان دستور كصوماليا رنتي ان واسياسي دي سي يحي ولا لا حقا فديا سياسيين مثلا وزير جحا بريجا أنا ها وزير كوع برشادة فدرال كصوماليا استقبل حوا ها وزير كوع برشادة بونتلا خلاف سياسة ذات أو دولة فدرال كي دولة إن دولة دولة نحتاجن يعني قاسين نحيل أو إلا إيمان تجرا أون الحل إلا إيمان تجرا أو خلاف قاسم حوي هاي دولة بونتلا عنده حل هذا هاي إن نظام وحبرشة قارة waxay ka horreysay dawladda federaalka waxay degsataa curriculum waxay diyaarsataa imtixaano waxay doonaysaa ardayda ka soo baxa waxbarashada Puntland inay qayb ka qaataan nidaamka dawliga ah ee federaalka dawladda federaalka waxay leedahay war anagu imtixaan baan dejinay nidaam baan dejinay qorshe baan dejinay ka soo qayb gala oo ka mid noqda laakiin qaabkii looga heshiin lahaa oo dhexdhexaad la isugu iman lahaa ma jiro siyaasadii hortaagan khilaafaadkii hortaagan إن وزير حسن معلن وبريجان كمبارا أكورد دعوة جديدة سعودية ما دحتوا جديدة سومالي أيوة كتر سنة وددت كأن متلي إني أو أنكم متلي إني مارتي إن خلافات كدولة يف يخلون حي برلمان كأن شيء سينه مدن عبد الرحمن وهو هارك نقص هر جديد أو دين أريمة أن سكوا هاي سنة أن أتقني إن محلي رهذا كمبارا أو دولة أن كتر سنة إني مارتي إن ما شاء الله جد مية ودولة عصب أو معركتي عبد الله قاسم مدحين كي وزير كي وكسب حي ما شاء كسب حي مركا ودت سياسة كسب وزير مدر أو يقانا سومالي وحكال ليس أو أن حكومة كل يكوحرنين هل شخصنا كوحرنين مركا حنس لا هي حكومة دمانتا رنتي وحكال حش حكومة ذي كوري إسلهين سين هولا ولا لا لي هي ولا لا وذاقو أي قار إسوسي سيئة oo loo baahnaa inay albaabka furto oo ay dadka maartay ka soo qayb galiso waxa kale oo maartay muhiim ah oo loo baahan yahay waxay tahay in dastuurku umada Soomaalidu baa lagu dhaqaya wuxuuna u baahan yahay ratification in shacabka oo dhan ay ka qayb galaan in ratification kiisa marka waxaan isleeyahay dastuur maanta la sameeyay oo aad u jeedaan inaan raali laga hayn shacabka Soomaalida raali kama noqonayo ee qaybo waxa jira aan wali la taaban oo ay ka mid yihiin maaragtay ya muwaadin ah oo dadka qaarkiis ay leeyihiin maaragtay dad dibadda ku dhashay dad ajaanib ah dad kale inay maaragtay muwaadin noqon karaan waa su'aal u baahan in xiwaar badan laga sameeyo marka waxaan leenahay in macal wasiir waa ku faraxsanahay in shirar badan ay ka socdaan Muqdisho oo culimada diinka ay kulmayaan wax garad ay kulmayaan hooyada ay kulmayaan laakiin arrimaha la isku haysto waa arrimo masiri ah oo u baahan in ay keenin doonaan nidaam dawladeed oo degan oo Soomaalidu ay ku naalato iyo dib u heshiisiin waafi ah oo Soomaalidu dhexmarta oo iyadan ku noolato dadka dariskeeda ay kula noolato hada billahi tawfiq.